وحداري مانت دكمه محاس اسودوينتي وغاس كحواد وغاس يوسف وغاس حسن وغاس خليفه وغاس رابل وغاس ورفا لما ارغ ولا ما قال مغالده غوديهيد يا 3 مليون كسو بخدي دافعه مغالده محاس 4 مليون كتمد 7 مليون قف ميل كل استاغا لوين دد كلا صار ان دد كو جيرين او نظام كيو برتكول كو لوو تلاغلي او حلل 700 قف اهي تضبدي دد كي كو دخدمن 700 قف بل ادو 7 مليون كو دخدي haddana wuli dadkii ki imaanayo ama calaaya ama xawaada ama oo kale ee bulburti baldoweyne wuli meesha soo ma gaaray ma tabaan ku ki imaanayo wuli meesha soo ma gaaray nabaddu marka macaankaas ay leedahay anigu dadka waxaan ka wacyi gelin jiray oo khudbadeeyga mar walba kamida qawaarijki dibna la qurux badan aan jirto ee dadku waxay rabaan inay sameeyaan kara nolosha Ilaahay u abuuray oo adduunka inay joogaan waxaan rabaa marka inaan fariin u diro ku diriska nala ah degmooyinka noo dhusada noorigood iyo ceel dheer walaalayaalo anigu boqol wiil markaas u dugnay maanta sida adduunka looga nool yahay u noolna adinkana boqolku beebeen idinka dhimata maana walba mid masaajidka lagu dilay iridiisa mid biibitada madaxa la jibiyo mid qarax loo dhigo mid habeenka naagta wax loo baro mid la kaxaysto jawaan wax badal la iskaga dhigo marka intii markii ay kun wiil kaaga dhimalaheed masaajidka lagu dhex dilay hebel ama xaafadda u sii socday ama naagta xalay laga watay maxkamaday jooganay oo dhahay umulaalay aan laga watay kun wiil intay markii بلاش يا عبسي يا ضو بوش كنت ركادي مالها بل كور عال مالنا دي بقول كادي موت وتكتب سيدا تدك انه غلط تد ميل دي كانوا مغضاض نغوت ايه سو دو هذا ماني وناكسن جماعة وناكسن بايد الله جنال كي جود ايه بيش حوالة كي دي بنات صومالي وين كي دلها الله يسر سكرابت يعني لايقا بغين فيديو كلاك سار بيج كفلو صور ده شير فيديو كوكو خبا ما انت واحد كشن انت محاس وعطره قوميات دعالي علي مدحوين هي كان دي كمدا محاس ايش علم مدعوين لو اوغي هاي انتاي بيش او غدون وين غدان بيرها الصوماليه دي دغانه الصوماليه وحي الى اركت الى لك انا ليران وين علم مدعوين هان او هادلايو ما اهن لكن وعلى ربا قفك بلواتك ايشوس وحي اركتو الى انا وكدين هنا دي سدا دبا هل ما قال تطك كسو بخاي واد اركتين صوماليه وعلو جانكو يا دغانه تطك اسكو سو بخا مالنتاس قوميد علم مدعوين مركي وايه دنب خوغا اسك كلا دادسنا الهي و خو سو دري nin waagii hore xogaa la dhaliili jiray oo san bulsho la yiraahdo laakiin waagii dambe dadku waa bilowaad damir bay leeyihiin waxa way wax bay dhageystaane karoo laba saac gogosho dhigtay waa u yeeriyay dad 30 sano dowladana kala daadsanay oo qoomiyadan in la isku keeno ma sahlan kontani 3 maalmood ee dirintu u teelay 2 milyan iyo 700 oo lacag markuu ku bixiyo jeebkiisa wax kala jeeb kala ka baxay iska dhaaf dadkii wuxuu ka dhigay uliy diirkeed dadkuna markay uliy diirkeed yihiin ay ugaasan u yeeri karaan xawaalan u yeeri karaan soomaalin u yeeri karaan waxna hoggaamin karaan lana hoggaamin karaan laakiin waygi hore fulaxantii sabab mooga beesh waxay ahayd beel kara socoto nin walaba meesha uu rabo iska aad mid aad jirjig iska aad mid aad ku safar rabko arkay mid aad inta joor dhoqo ku cunaysa wixii markay sanadkan alxamdulillaahi ninkii sanbuluuliye ahaa beesh cali madaxweyne wuxuu ka dhigay sida aad aragteen oo u jeedeen wax la idin sheega ma dadku in dhoolana ma han dhagoolana ma waxaan aragnayna waa ka marqaati kacayna waan uga maad celinayna cali madaxweynuhu midaysan ku daba faylsan ugaaska u shiisana u dhiibtay talada xawaadan ee hal meel ka wada godo warkaas waa aniga warkay mar cali madaxweynuhu marka fariinta u diraa waxay tahay waa taqaaniin sooma ninkii leexdo oo wixii cali ku ballamay ama uu ku heshiiyey oo nabadoonka u sameystay ugaaskan u soo dhiibtay kan leeyahay farti gaabta taa la ka dhigaal dhig jiray Soomaa horeynay wasalaali joor filinkeed waa soo dhamaaday kaliga iska socod waa soo dhamaatay farta faraha ka gaabanad uu isku noqonay adii dantaada aniga aad loo aamid ka dhow tigi doono filinkaas diyaaradda habeen madow la raacay ee bala joor bac watay oo soo dhamaatay cali madaxweyne tintiisa ganacay u xirtay waa ogtihiin tusaale ahaan dhigayna jaamac siyaasad Soomaali waxa la jaamac siyaasi cali madaxweynaha ma taqaanay ah waxa la yiraahdaa misal qashaniyiin shanay toban sano dulnimo dul maanta ku dhaxay halka cali madaxweynaha ay 20 sano dulnimo xawaad ku dhaxay dadku ugu badnaayo dhintay ama dhaawacmay SNM soo afjarayna jaamac siyaasadki ahay maanta waa hubkoodi dul maanta u dhiibay wax yiraahno marka meel aan fidiisanayna ciidan baan noqonayna wixii furayaasha ku waana mugt cali madaxweynaha maanta meesha si fadhiistan kontan iyo 3 maalin lay fadhiyeen hubkoodii fayaashoodii wuxuu yidhi xawaadlo waana kana waxaan qasna waa qasnay ugaas bakooradan ku dhiiban waxaan ugu talisaa naga ku nabdoonka aan noqonayna waa war la fahmi karo ninka ragga oo mar uu ku faa
سياق براوع ولا لا ونحرسته نعس قاطوك فمكعه رجوعك عليك وحي مركشان يطبعن كسنة نجاه اللابي إيه أنا واس كهلين أنا قاعد واحد نجاه مالين عدل تنوت بدو واحد نجاه مالين حتى الشباب تجينا داين أنت بدن حري كها يعني مالي يرى إسكام مري ترى تد كوب كان لقدر تيجي أمر لقمة زت أمر فلدا لقدر حرسته أمر نجاه لقدر كفصلي مهي أنا وأوجد أن تولك استمر كلا تجا تجا كتوني توني تو كن ويلو هوب كود بدت تسوي بعيسى تد هوب كان لقدر تيجي مهي أنا قوم مركز سياسة حمو iyo qaab dhaqdayn waxa isaga halayna qabna laakiin maanta ilaahay ma dhis waxa party dheerada maxaasad ee wuxuu hoos ka maray in ka xildhibaanka ah jira hadana naga sugu doogo gogol u dhigo Viral iyo saanu talama adduunka hadii aad noqoto tiro aan tayalayn oo ismaqlin logisi ku qiyaas qaal 200 oo saacad oo logisi halli ba xamad dhab dhahay waa daawateen Soomaa kidib iska aktuurin hadii markii Cali Madaxweyne uu 5 milyan 6 milyan qofood oo yahay haddana tala midaysan iyo hoggaan uu san lahayn waa loogisi li maxmed ka cunay oo dugtin halkan dheer aan soo galay walax adduunki ku aadi waayay aan ku dhiranay ayadoo diriska inaan laga soo weeraro aadan yaa ugu sokaysay dad badan waxay islaana xawaad waa jiri jiriyaa wala dhaha ilaahay mahdiis rag baan hoggaaminay maalintii anigu ay raggaas u dhinteen aad aan nuxu waxay siri wareed waa hawsha rag baa wada laakiin ilaahay mar walba dad asaa keensada hadda Cali Madaxweyne ragi xuray ee u dhintay ee god galay iyo gudaan xawaad leh haddana kadib kood kuwa daad ku qaaday oo markii raggaas u dhinteen la way ma noqon meeshii dadka si wadna ragannimada markaa waxay ku jirtaa ninka maanta u shahaayo waxaan isku dubriday haduu meesha ka baxay bari inaan nolaa kirt ogtiin cilmi agar buura iyo xasan tuur maalintii dhinteen dad baan wax islaahayn bas waa markii filmku waa fashil laakiin alxamdulillah meeshii kasii socod ayagana dhiiggoodu raqays ma noqon oo ma taqaanay dad dadkaas markay dhinteen ayagu u dhinteen wixii dayacay ay qabriga shalaayta ku qabaan minni shahaadada Allahu Akbar waxaan rabaa markaa sambal uu shareerkan meel buu keen qof walba iskama jooga shalkii xureyna oo noqdoonka Cali aan caagigu baawr ku saaray adaa markuu ceel qocol ku dhintay hawsha way sii socod sambal uu jawaab bilow aadan markaa hadda waa isku keen duway u shiina meel uu idinku dhiib ugaaskiina waa idinku daba feeli waa idinku yeeri Soomaa waxaan rabaa markaa kishalay noolayba maanta ma noolo sambal uu shikidib waxaan rabaa sida u sii noolaalahaydaan inaan hadda ka sii fikirtaan maanta sambal uu shamaashay idinka shalay cilmi agar idinka yani xasan tuure inaad cadawga iska dul qaadaan maanta inaan midowdaan maanta wax iska la sambal uu juhdi kharash idin geli oo midba maalin gudoona maalin xaruuna la raadinay maalin maxamed laamiya la raadinay waa is ognahay Soomaa alxamdulillah maanta waa wada joogna wixii maanta meesha iska soo baxan guud ahaan hiiraan marka laga soo taga Soomaaliya dalta Cali Madaxweyne waa laf dhabarka Soomaaliya waa raggii shabaab inta ku korwalisay Soomaaliya yiri tabar ma laho nimanku waa kuwaas hadda aad ka baqayseen annaga tijaabinaa gal waxaan leeyahay marka kuwa nala diriska Nasir Mandale koonfur Afrika markii xabsigii laga soo deeyay wadanka waa xiroobay 93 inta Falastiin qaylinaysa xurmanihiin annaga marka quruxdayna iyo 7 milyan oo maxaas kugu soo baxday raarantayna iyo farsafoolka iyo dabaaldegayna iyo quruxdayna iyo Yurub ina maanta nahay muhiim nooma aha haddii loo rigood iyo ma taqaanay iyo meesha la yiraahdo eldeer waa digeed la fuulo loo jeedo dirisnaa maanta umulay wax lagu baro dadkeena la iska googooracay waxaan rabaa marka dadkaas oo kala xataa in biyo fadhiyo biyo socdaa kiciye aan kicino inaan garab ku siino in islaa inoo kala noolaadaan xasad lama noqdo kaliya aan noolaada adduunka kama shaqeyso waa la wada noolaadaa waa la wada qadaya dadku waa walaal waa diris aan kaliya wax cuno aan kaliya 7 milyan hal degmo isku keeno aan baashaal walaalkayna uu mushid guriga loo soo garaac halaga wato macnaha damir bilowaadan ma waxaan leeyahay markii walaalahayno kalanayaan la moogaanin sambalushi ugaaskii odayaala waxaan leeyahay da walaalahayna sidii garab loo siilay sidaayno kala ugu noolaalahayn sidaayno kala markii u wada nool yiin way sii fidaysaa hadana ilaa ceel buuray sii tagaysaa waa la wada qurxanaanayaa Soomaa kaliya cunayaal markii oo meel qurxan oo nabad iska haysta sida isaaqii majaartay inaan noqono mar waa in diriska inaan aan wada nadaaminno oo niraada warheed nolol qurux badan qawarij kadib jirtaa ee kaale hal madaxweynuhu markuu waxa Ilaahay maanta gogu shaadinkii idin taala ugaaskiina waa idilan jooga anigu waxaan rabaa oo kaliya u sheeneyna ugaasku dhiibtay waxa la idinku taliyana had qaadataan baawrta furayaasha oo maxaa suuga soo wareejay tii Iraq soo wareejisa jaamac siyaada dhul maanta wariyay meel uu ka fadhiistay hadda dhul maanta waa kaasa dowlad waa adduunka aqoonsan oo shirka maamul goboleed ka qayb galo hal madaxweynuhu markaa anigu waa is ognahay isma xamaneynay sambal uu shumaha ka gaartay oo maanta meesha idin keenay bakoorada ugaasku dhiibtay dhimma miisir askar noqda xawaad la askar u noqda 10 ka sano soo socota ku tijaabiyo adigu 15 ka sano wax ku fashilantay baasha runa la raba wax aad qabateen maanta ba jirto walaal hadda kaftan ku daro marka maantay
annaga odayaal iyo xawaalad waa joogan ugaaskiina waa joogan warbal ama aan wada tashanno waa in xawaalad dhahno tala mideysan xataa annaga cali aadan wax doonanayno hana lagu ogaado xawaalad muuqadma waa warraga walaalaha ay natti waxa la yiri xawaalad naftirkiisu waa munaafaqay jiraa la yiri markuu cali wax qasay warooy walaalkaa kula dhashaanaya ka joog ma dhihayna la yiri marka xawaaladna waxa la yiri naftirkiisa kaftan aan ku daray nimay munaafaqnimad iska dhaafay cali madax weyn waa wiil yar oo mar dhow 200 sano ka hor dhashay waa walaalkii aad dhasheen kama maaranta wax xooggiini laakiin markuu wax ku dheelay joor kanacadu ku xunayso waxa la rabaa inaad tiraadiin waxaan ka joog walaalka ma aan ku qaban karo laakiin maahan inaan ugu sacbisaan ama aad tiraadiin asaan nooga horreeya hoggaankiiye waa la soo qaadanayna walaalka ma aan qaadka ka qabataa walaal waxa ugu tahay walaalka inaad qaladka ka qaban karti xawaalad markii cali waa toosay cali waa soo warsaday cali waxa waa gogol wadeen dhigay cali waa kaasaare u taliya asaguna heedin taliya na wada tash yaana noqon in loogiisi hal xabo inta laga dhigay meel iska dhig xawaalad waxa waay geeska afrika oo dhan keligiisa maamuli karo hadduu tala midaysan lahaa laakiin hadduu tala midaysan lahaa waa loogiisigii waa jaan gooyba warka inagu la laabto looma baahno marka insha allahu guul iyo gobonnimo insha allahu quruxdaas quruxdeeda kale degmooyin badanaa noo dhiman sida muquguriyo kale shirka dhaqanka maxaasad markuu noo soo dhammaado shirka siyaasadda ku xigo markii dhaqanka laga soo heshiyaa siyaasadda laga heshiyaahay gogosha labaadna waa inaan muquguri dhigno si aan degmooyinka isugu miisaano oo hadday maxaasu ka qadaysay shirka dhaqanka shirka siyaasadda iyo xildhibaanka doorashadiisina aan muquguri ka samayno jeneraalku nin maskax yar maa laakiin ma dhegaysataan waxaada waa la isku dhiilir tirtaa jaabkaada wixii ku jiro nin walba guryaa ka qabyaa dadka iskuda dadkii shirka dhaqanka intana shirka siyaasadda waxa waaye maalinba meelba maalin ha nuurto hana la arkay bilicdeeda iyo soo dhaweynteeda iyo huteelada ay dadku dhisteen dad u jeeftaan martii ha helaan aad iyo aad idin salaama.